بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو علي نور ورسمه. وحن ربا مانتا انان كهد الله ارين معجسة او كسو كررتي ودن كان عاصمة مقدشو. مانتا تاريق دو وحاوية و لبيا لباتنك بيش مارس لبدا كون يسدير يطبنك ومالين قميسة ولا ليال. وحن ربا انان اللقاء يفسدو عن امدو اصو بندقو ارين معجسة او كسو عطا مقالة مقدشو. sida aad maaragtay Soomaaliya aad la socotaan waan arki jirnay dhul la dhaco, guryo la boobo, hanti kaloo la dhaco, iyo lacag iyo wax marka xoolo la kala dhaco. Waxaa ku soo korortay oo wax la yaab leh in la dhaco buuro dhisan oo maaragtay Ilaahay noo taagay oo baddaas difaac na loo kaga dhigay in la rarto oo bililaqo lagu bilaabo iyadoo la keensaday qalabka ugu waaweynaa cagafcagafyadii iyo baabuurta iska rogayaashii ay fayl ugu jiraan. Arintaas waxay ka socotaa dhulka la yiraahdo Kawaan Bari oo dhulka Liido ku dhegan xeebta Liido. Waxa weeye waa meeshaas waa wadnihii magaalada Muqdisho, waa dhulkeenna bilicda lahaa. Waxaa ka socda maaragta bililaqa xoog leh oo wadaan niman madaxa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha nabad sugidda, iyo rag kale oo la shaqeeya. Arintaasu waxa weeye arrin mucjiso ah. Waxaan la yaabay dhul dad leeyahay oo damaanyaalaha oo qaybo ka mid ay dhisan yihiin in la dumiyey derbiyadii iyo wixii la rartay dhagaxii iyo wixii la rartay aasaaskii, kadibna lagu bilaabay in la rarto dhulkaasoo dhul taaga buuro sare ahaa. Sidaad la socotaan marka waxa weeye aniga khatar waxa weeye uma arko dhulkii ay rarteen oo maaragtay guryihii dadka. Waa arrin yacni waa dhac, waa hanti dad islaamiyada la boobay. Laakiin taa waxaa kasii daran xagga nabadgelyada. 3 milyan ee Muqdisho ku nool halis ay ku jiraan maanta. Buurihii baddaas weyn oo Ilaahay na siiyey oo xeebta Afrika ugu dheer, buuro naga difaacay Ilaahay maaragtay noogu difaacay. Marka waxa weeye buurahaasu hadda inta badan waa la cunay, waa la rartay, qaybo badan oo kamiduhu ma jiraan hadda. Bililaqadaasuna waxay u socotaa si xawli ah oo maaragtay aad u dhaqso badan. Waxaa fayl ugu jira baabuurtii maaragtay iska rogayaasha magaalada Muqdisho ka shaqayn jiray, sababtoo ah ma ay rabaan inay meelaha fogfog ciid ka doontaan. Middan magaalada dhexdeeda oo u sahlan ayay maaragtay ka faa'iidaysanayaan. Waxa weeye marka nimanka dhulka iibsanaya oo ciidda cunaya oo dhulka raraya waa guddoomiyaha degmada Kaaraan, taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan. Waxaa la yaab leh marka waxa weeye annaga madaxda marka Soomaaliya dad la qorayo madax iyo majokay doonan ha ahaadeen, background la baaraa ma jirto, waa la iska qoraa iyadoo maaragtay 4.5 iyo wax lamida dadka lagu qaybsado. Marka waxaa nasiib darro noqotay inay dadkii tuugadii qaar ka mida ay maaragtay noo noqdaan madax, sidaana ay dhacday. Marka waxa weeye arrintan waxay u baahan tahay in laga hortago, waa arrin khatar ah. waxa weeye magaalada Muqdisho wax badweynta Hindiya ka difaacaya maanta ma jiraan. Qoonkaana waxay u eg yihiin kuwii aan maqli jirnay oo diintu noo sheegtay oo juud waa maajuud oo maaragtay dhulka hoos ka soo qodayay. Baddiiyay soo qodeen, way soo faruureen, buurihii badda nooga degannaa way cuneen, way rarteen, boholo iyay soo jeexeen. 3 milyan ee magaalada Muqdisho 4 iyo 24 saac ama 48 saac haddii aan laga qaban tuugadaas halisay ku jirtaa. Noo moor magaalo madax iyo meel lagu noolaan karo midna ma noqon karto. Walaalayaal, arrintaasi aan la yaraysanin. Waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, kan booliska, wasiirka arrimaha gudaha, iyo cid kasta oo mas-uuliyad saaran tahay, dadka waxgaradka ah, dadka maskaxdooda shaqaynayso, war dadkan waxmagaradka ah oo qayilaada maanta ka fakeraya oo aan berrito iyo mustaqbal aan fiirinaynin ha laga qabto dhibaatada ay dadka ku hayaan oo ha laga hortago. waxa weeye anigu intaa waa in soo gaarsiiyey, laakiin waxa weeye awood aan wax uga qabto malaha. intaa yartaa fiidowga aan ku soo lifaaqay, intaa yarta aan ka soo duubay, aan naftayda halis ku geliyey, sababtoo waxaa waardiyeynaya oo bililaqadaas maaragtay difaac u ah ciidankii dowladda oo dharkii dowladda ku labisan oo hubkii dowladda wato oo ah ciidankii nabad sugidda. waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in wax laga qabto, sharcigana aan la baal marin. waxa weeye waxaan mooryanimadaana laga hortago. waxa weeye marka waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dibad iyo gudow,
meel kasta oo dunida ku joogtaan arinta in wax laga qabto sheergareeya qof kasta walaalayaal ha la wada arko xaaraanta iyo dulliga meesha ka socota in wax laga qabtaan la rajaynayaa duqa magaalada muqdisho mudane adaan si gaara kula hadlayaa it is time to take action bliis ka qabo nimankan bahallada ah magaalada hallaynaya dhulkana naga hallaynaya waddankeenna baabi'inaya aadaa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu